xisbiga muxaafadka ee kulmiya ayaa maanta xafiisyo kala duwan ka furtay degmada qorlugud ee gobolka buu-hoodle, waxaana xafiisyadaasi si rasmi ah xadhigga uga jaray guddoomiyaha gobolka togdheer ee xisbiga kulmiya ee mudane xasan mataan iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiya ee degmada qorlugud aadan maxamed yuusuf aadan raangis. sidoo kale waxaa xafladdani ka soo qayb galay maayirka degmada qorlugud maxamed omar faarax, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka buu-hoodle, odayaal waxgarad, iyo taageerayaasha xisbiga kulmiya ee degmada qorlugud oo soo buuxdhaafiyey afaaf kore ee xafiisyadaasi. waxaana boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiya ee degmada qorlugud ay halkaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero ee hoyaan xisbiga talada haya ee kulmiye. sidoo kalena waxay ruxayeen calanka xisbiga kulmiye ee boorar waaweyn ay ku sugan yihiin ama murashixiinta xisbiga kulmiye. sidoo kale waxaa halkaasi wacdalo la yaab leh ku soo bandhigay ururka la dagaalanka qabyaaladda ee loo soo gaabiyey ato oo si weyn uga dhex muuqday dabaaldegan loogu dabaaldegayo xafiisyada cusub ee xisbiga kulmiye ka furtay degmadaasi. waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada qorlugud maxamed cumar faarax jarkunaban, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer mudane xasan mataan, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada qorlugud aadan maxamed yuusuf aadan raangis, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer jaamac jeel cabdiqani maadi oo ka mid ah guddida furinta xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer, odayaal waxgarad, haween iyo taageerayaasha xisbigaas ee degmada qorlugud waxayna dhammaantoodba iska daba mareen taageerada bulshada degmada qorlugud ay haysto xisbiga muxaafadka ee kulmiye. munaasabadeenan maanta waxay ku saabsan tahay xafiisyada xisbiga ee cusub ee lagu soo kordhiyey xadhigga jalisto. waxaan iftiiminayaa degmada qorlugud marka hore waxaa la ogyahay degmo kale baydha maaha. waxaan caddaynayaa oo maanta halka ka caddaynayaa anigoo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada qorlugud in qorlugud ay tahay gebi ahaanteed xisbiga kulmiye. waxaanu taageersanahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwareenka ka yahay mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo. waxaanu qiraynaa haddaan nahay degmada qorlugud iyo xisbil xaakimka kulmiye gebi ahaantood waxaan qiraynaa waxqabadka ballaaran ee xukuumadda axmed siilaanyo intii uu talada hayay. waxaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka gaarka ah ee waxaa kale aad iyo aad aan iyagana ugu mahadcelinayaa odayaasha waxgaradka magaalada qorlugud, dhallinyarada, haweenka, kumaynu khasaaroobin halgankii aad gasheen iyo tacabkiinnii iyo dadaalkiinnii ayaa lagu helay dowladda kulmiye. taana waxaynu guul iyo gobonnimo ayay samaysay iyo shaqo wanaagsan iyo horumar waddanka ka samaysay. waxaan leeyahay waxqabad fara badan oo muuqda yaa degmada ka hirgalay, way caddahay waxaad siyaasi u ah beesha. anigu waxaan ka mid ahay guddiga fulinta xisbiga kulmiye gobolka togdheer. xisbigii waddani maanta marxaladiisu waxay maraysaa nin daad qaaday xumo cuskay, taasi waxay sababtay inuu ciidan iyo cudud mooday dad xamar ku soo hungoobay, dad ku hungoobay inay xukuumadda axmed siilaanyo xisbiga kulmiye dumiyaan. ninka mustandaadka u ah ee inoo saxan tegey oo muuse biix cabdi inoo soo xulay geeska afrikaba kuma noola soo muuse biix ma dalanno. aad iyo aad baa umahadsantihiin. fartaada amar baad xarunta mar dambe ma tihi xisbiyada fartaadaas ay ku kala harayaan fartaada hubso qofarowba. xisbiyada qaar baa dadkii xamar ka yimi iska buuxiyeen meel uu ku socdaa ee garanayn jamhuuriyadda wayuna dhaafsanya waa malaynayaa. waxaa leeyahay qof falowba fartaada hubso ciina isku celi. magaalada qorlugud waa kulmiye, waa kulmiye, waa kulmiye. waxaan idiin sheegayaa haddii la sii seexdiyo haddii la soo toosaba waa kulmiye. odin weyna siiyey inaan weerkaa soo gaadhno guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer mudane xasan mataan. waa bartanaan taaganahay, bartanaan taaganahay, waa maxay waa kulmiye, waa xisbiga kulmiye. degmada qorlugud wixii dhinka ilaahay baa kule waxa maali waa kulmiye, waa kulmiye, waa kulmiye. mucaarad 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 waar mucaarad mihin. anigu sagaashashin baan ahay habar dadka daawanayow waxaan muudi ku leenahay haddaanu waxba qaban ahayn oo mucaarad weligiin ha noqonin, weligiin mucaarad khayr baa ilaahay lama rabo. taro waa tayraa tufiro waa nebiyii tabarina waa kulmiye ka naxay naftaya. salabaan cilmi siciid wararka fogaan aragga xorta star tv.
degmada qornugud gobolka buu hoodlee.